kusoo dhawaada warka fiidnimo fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo axad ay soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ee madaxweyne farmaajo iyo mursal oo ka heshiiyey daahitaanka magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina qorshe halis ah gaaray soomaaliya ma lahan ra-iisul wasaaro muddo 35 ka badan sidoo kalena ma jirto xukuumad rasmi ah iyadoo waddanka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo aada u qasan sida la xasuusto muddo 7 ah ayuu madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ku magacaabay ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey eere xasan cali qeyre xilliga uu magacaabaya kaas oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay kalsoonida kala noqdeen golaha shacabka federaalka soomaaliya waxaase hadda muuqata in madaxweynaha uu doonayo inuusan magacaabin beddelkii xasan cali qeyre ilaa xal laga gaaro doorashada xigta ee doorashada dhacaysa warbaahinta waxay ilo xog ogaal ahay ka ogaatay in madaxweyne farmaajo uu kulan gaar ahi la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uuna ku qanciyey inuu wakhti dheeraad ahi helo si uu ra-iisul wasaaraha labaad usoo magacaabo isla markaasina baarlamaanka marnaba aysan ku kicin sida la og yahay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa waxay xulafo siyaasadeed la yihiin madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana la fahamsan yahay inay ka wada shaqeeyeen riditaankii xukuumaddii xasan cali qeyre waxaan kala caddayn in heshiiska labadan shaqsi dhex maray la horgeyn doono golaha shacabka iyo inuu yahay mid gaar ahi oo ku aadan in madaxweynaha uu muddo kooban ku magacaabi doono ra-iisul wasaare si loo helo xukuumad rasmi ah isla markaasina qorshaha horyaala dowladda federaalka soomaaliya sii wada madaxweynaha ayaa caadiyan looga baahan yahay inuu ra-iisul wasaare kusoo magacaabo muddo 30 maalmood ay hase ahaatee waa wax soo jireen ahi ay inta badan ilaalin jireen madaxdii ka horreysay xataa asiga markii 2017-18 Febraayo la magacaabay isbuuca bacdi ayuu ra-iisul wasaare magacaabay asigoo ilaalinaya 30 biri si kastaba ha ahaatee tan ayaa keentay in uu jabiyo isla markaasina uu muddo iminka uu raadinayo inuu sii dheeraysto dhinaca kale ciidamada wasiir janan oo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka gobolka gedo ahna madaxa siyaasadda gobolka mudane cismaan nuux xaaji macalimu oo la hadlaya warbaahinta ayaa ugu baaqay ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan inay isku soo dhiibaan kuwa dowladda ee ku sugan beled xaawo macalimu ayaa sheegay in ciidamada jubbaland ay dib ugu soo noqon karaan deegaanada haddii aysan wax dhibaato ahi wadin isla markaasina ay dhigayaan hubkooda sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhaweyn doonaan haddii ay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka uga saaray magaaladaasi askari qaran haddii aad tahay xoogga dalka ahaw boolis ahaw cismaan nuux xaaji macalimu waxaa kale oo intaasi ku daray in aysan wax dan ah ugu jirin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada wasiir janan wuxuuna ugu baaqay inay dhistaan mustaqbalkooda dambe fadlan yaanan la idin marin habaabin mustaqbal ayaad leedihiin niman dhalinyaro ahi oo soomaaliya ayaad tihiin walaalaheenaad tihiin deegaanka ayaa idinku filan ayuu yidhi ciidamada xoogga dalka ayaa beled xaawo la wareegay 2 bishii Maarso ee sanadkani kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya tan iyo markaasi 2 ciidan ayaa la dhaqaaqyo iska soo horjeedo ka wada duleedka degmadaasi dhinaca kale qaxooti suuriyaan ahi oo gaaray dhuusamareeb isla markaasina reer dhuusamareeb oo martigelinaya qaxooti suuriyaan ahi maamulka galmudug ayaa xaqiijiyey in magaalada dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen qaxooti suuriyaan ahi guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in ay soo gaareen 10 qoys oo ah siiriyaan ka soo qaxay dagaalada ka socda dalkooda safar dheer ayay soo galeen iyagoo dhowr magaalo oo soomaaliya ahi soo maray ugu dambeyntiina dhuusamareeb yimid si ay u helaan goob amni ah isla markaasina ay ku nastaan maamulka degmada dhuusamareeb iyo culummada caasimadda ayaa gacan walaalnimo u fidiyey reerahaasi goobo ay degaan iyo guryo kalena ayaa la gaarsiiyey iyadoo maamulka u ballan qaaday dhul ay degaan haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan dhuusamareeb qoysaskani ayaa ka mid ahay 100 suuriyaan ahi oo ka soo barakacay dagaalada ka socda dalkooda kuwaasoo qaarkood ay soo gaareen deegaano ku yaala soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka soomaalida ee etoobiya iyo sidoo kale magaalada hargeysa ee caasimadda soomaalilan taliyihii nabadsugidda hore ee sanbaloolshe madaxweyne farmaajo wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare gadaal indha kuleh si ulxunna u weeraray xilla soomaaliya asaatee sanbaloolshe oo runta ka sheegay madaxweyne farmaajo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda qaranka soomaaliyeed cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey tv ga somali cable ayaa mar kale weerar afka ay ku qaaday
filla Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo asiga oona la qanbanin mar kasta waraysi uu siiyo si weyn ayuu u weerara madaxweyne Farmaajo asigoona ku xisbi ah Xasan Sheikh Maxamuud Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo uu meel uga dhacay hawiye isla markaasina ay haatan beesho ka maqan tahay miiska siyaasadda iyo talada dalka maadaama uusan muddo bil ka badan magacaabin ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Qeyre ee beesha hawiye kursiga ra'iisul wasaaruhu waa bannaan yahay micnaheedu hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada ka maqan ayuu yiri taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Sanbaloolshe sidoo kale wuxuu tilmaamay in sababta uu madaxweynuhu magacaabis u sameyn la'yahay ay tahay inuu raadinayo ra'iisul wasaare gadaal inda ku leh sida uu hadalka u dhigay waxa uu madaxweyne Farmaajo raadinayaa ra'iisul wasaare gadaal inda ku leh oo isla markaasina wax kasta uu doonayo madaxweyne Farmaajo u fuliyo ayuu si kaftan ah mar kale ku yiri taliye Sanbaloolshe hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan bil kadib madaxweynaha Soomaaliya ay ku qaadatay magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana dalka ka taagan caqabado badan oo isku xiran sida amniga iyo diyaar garowga arrimaha doorashooyinka ee dalka si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaana ilaa iminka la ogeyn xilliga uu magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub waxaana macquula inuu sugi doono doorashada dalka inay dhinac u dhacdo isla markaasina doorasho la wada ongel yahay markii meel la wada dhigo isla markaasina uu ra'iisul wasaaraha dhihi doono fuli dhinaca kale dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle oo si rasmi ah loo gudagalay isla markaasina guddi la magacaabay qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u bilowday waxaana ugu horreyn doono soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulkaasi uu yeelan doono madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kaasi oo mar kale lasoo dhisi doono madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle xilli uu dhammaad ku dhow yahay waqtiga Waare wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddiga farsamo ee ka kooban 11 xubnood waxaana guddoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtar Hirshabeelle ayaa wajahaysa loolan la mid ah kii galmudug waxaana wararka ay sheegayaan in Waare ay u badan tahay inuusan soo laaban iyada oo dowladda federaalka ay qorsheynayso inay keensanto madaxweyne ku xiran isla markaasina jeebka fila Soomaaliya ku jiro dhowaan ayaa magaalada Jowhar la geeyay qaar ka mid ah ciidamada danaba ee aad u tababaran waxaana jiray warar sheegaya in loo adeegsan doono doorashada balse markii dambe la sheegay inay sabab abni u tageen halkaasi maadaama doorasho halkaasi ay ka dhacayso si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa halkaasi door weyn ku leh iyo Fahad Yaasiin dhinaca kale qaramada midoobay oo muddo kordhin u sameysay xafiiska Soomaaliya ee UNSOM codbixinta maanta howlgalka qaramada midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya UNSOM waxay muujinaysaa dadaalka xooggan ee joogtada ah ee Mareykanka iyo bulshada caalamka ee ku aadan taageeridda nabadda xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya UNSOM ayaa weli ah wadatashi muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubinta ka ah ee federaalka si ay u keenaan xasilooni siyaasadeed amni iyo xasilooni dhaqaale gobolka geeska Afrika golaha ammaanka ayaa jimcihii meel mariyay oo shalay ahayd qaraar dib loogu cusboonaysiinayo waqtiga howlgalka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM sanad kale ilaa Agoosto 2022-ka qoraalka 2504 oo ay si wadajir ah u qaateen 15 xubnood ee golaha ayaa ka codsanaya UNSOM inay ilaaliso oo ay xoojiso jiritaanka dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyada oo la raacayo shuruudaha amniga ee UN-ka iyo sida xaaladda nabadgelyadu ogol tahay UNSOM waxaa abuuray golaha amniga bishii Juun 2013-kii iyagoo taageeray dowladda federaalka ah waxay la shaqeysaa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ee ansixiyeen golaha amniga